in aan die aan de vraag van een man in aan de club van de stadion Emirates Arsenal laat ik afkomen aan de rotje alleen met de karanka en ik wil hier tegen de tree en natuurlijk hoe dit deel aan de persoon van de stadion de match in Sinisha laat ik aan de vraag van een man laat ik hier in aan de man aan de rotje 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 aan de inshaAllah, mar bin suusdan oo kale loo imaan doona CCTV iyo kuwa kale ee dalkeena ka dhisan. Ah, muridi Soomaaliya hanolaato. MashaAllah, muridi. Waa maqlaysa taageerayaashaadii waxaan ku arkay oo garoon ka shaqeynayaan. Soo farxad ma ahan in dadka Soomaalida aqoonsato. Xaqiiqada Soomaali cid walba ay ka war hayaan wayna og yihiin taariikhda nin walba meeshuu ka galo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida uu quruxda badan ee mar walba ay u taageersan yihiin ama iskugu xiran yihiin Soomaalida oo idil. Masha Allah, هذا وما سنتهين سود وهذا وجود أنا أصحابت وايد سلامينا وما سنتهين وويلشان سومالي أيها هل كان كود الشقيين أيها أو جرونكا وحن ويدي شود مجرى لكن وحل شبغي أو وحل يقوله شبغي على السو شبغي على السو dad badan ayaa ku jira marka garoonkan la soo buuxsamay muridi runtii aadan ugu farxay dhalinyarada inay u soo orday shaqada xataa ay ka soo tagtay ay soo aqoonsatay meeshan shood ma jiro shabaqa cali suu lagu saaraa shabaqa cali suu nooc kale jooga meeshan marka muridi intana waxa ku yala saan ku aragno garoonka banaankiis garoonka tabaan waa cusub yahay waxaan gali jirnay kii kale intana waxa ku yala saa ku aragtid dukaankoodii ayaa ku yaala oo ma aragtay dharka wax kasta lagu gato iyo magaca caanka ah oo generouska daa maqashan waa qorigan oo uu ka imaaday ma aragtay marka dadka tikidyada oo been abuurka gadana meeshan booliis iyo kaamerooyin ayaala marka dhankan oo u jeeda maantana waxa waa tikidyada runtii maba la heli karo waa garoon runtii caalami ah oo aad u qurux badan oo qof walba uu la dhici doono insha Allah waan soo labanaynaa ani iyo legendary muridi abunrabati muridi soo labanaynaa insha Allah.